بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا كريك، إلهي ما هذا سبحانه وتعالى، إلهي وحن كبرنا سبحانه وتعالى ونبدأ ينوات كيو، إلهي وحن كبرنا حمادي نسيان، إلهي كبرنا سبحانه وتعالى. وحن نتعلم ما أنتنا أنه أرقاك عبدينا دورك قضب وقدومي وشيغي خرطوا أميدة. وحن آدي آد وهم بليانا بلي يا شعب غريس ومعلا خصوصاً دتي مجانا ساي مدحت غمادك ها أو جدي جود كوباري كلمة دي صح هاد هاد دولة جويني دورة شتاد مدحينا قابطه وحن أدي أدوب بحضن قيانا بيش شلحت هذا شيء سلطان حسن سلطان كجود أو إثناء شلحت هذا لي يعني وحوي مدحت حمي had iyo goorad reer ay dabada galiyaan oo markay wax qariibaan bay dhahan ka kacaan hal reer habal ay jiilay u jeedaay magtaas maanta way sadeen adii adban oo mahadnaqina kuwa meelaha ka hadlay ka daba hadlay doonaana waa kuwi sheegay xishay taqoladiisa waa lagu shubtaa kuwaas waxaan sheegaynaa hadda mudaharaadku u dhacaya maxamed gaheyno mudaharaadku u dhacaya beedinaa kalaam waxaan u dhacayaa waa dareen shacabi sharciyana sheegaya aan salmina weeyey waa xuquuqda dadka weeyey aniga iyo labada kornel iyo aniga wala kala yaqaana nabadgelyada cidii xumeyn jirta waa yaqaana cidii nabadda ka shaqeysa wala yaqaana cidii dadka barakaciyeen soo celinaysa wala kala yaqaana aniga nabadgelyo xumaan ma laga baqi maayo waxaan ka hortagaynaa nabadgelyo xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummadda reer Soomaali madaysneed ee kala jankaan ka qayb galay. Maxamed Kaahin bariyahan hadaladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaali oo dhan wax u shaqeeyaan buu yidhi xamar. Haddana wuxuu yidhi 180 labada xusbi taageerayaashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaali Federation. xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna soo dirteeno wixii doonayaan koros horta arrintaas waxa weeye waa wanjal qaaxaysan wanjal qaaxaysan weeye waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan waxaan leenahay maxamed oo koris baad sheegaysahay 5 bilood oo idiin harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan ma wadi karaan dalka maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halku dalku maraya umadeenu caalamkuna wuu ogyahay warwarka weyna maanta caalamka haya maaha soomaaliya iyo muqdisho waa somalilan internationalkumat maanta warwarka haya anagu maan weydiisan waxaan haynaa wax weya 13 doorasho waan leenahay isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta tiina waan soo horeysiin hadday yeelimeyna taageerayaasha waxaan leenahay haniyo jabina waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareen kiina muujinaysaan haddii ilaahay ilaaho nabadgelyana waa ku sameynaynaa maalintaanu sameynay aniga iyo kulmaye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyay riyaal ku sameynay beerta xorriyadda aan ku sameynay markii aanu khudbadii ka jeedinay ayaan idhi gaaraan wada fuushaneen ayaan idhi haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadu ku noqo anoo diidaya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhaqan way igu xanaaqin kulmiye nin reer kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa xudamcay inuu feer igu dhufta waan kelimada xana wuxuu leeyahay maxaad u joojisay hal galeen suuqe ana waxaan ka hooydo qofka meeshaati oo saas yahay inuu iyagu dadkan xitoo inaan loo turo mid doonin marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeeni dadkeenu nabadgelyo ilaaliya xabadna ha ku ridina mudaharaadkana waxaan sheegnaa annaga hogaaminayna annaga horgelina sidaa ay horgeli jireen maxamed kaahin iyo gacmaha isqabsan jireen annaga ay horgelina annaga insha allah tacaala horgelina marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa ka badbaadinaa dictator yeah. Kelly Italia, Somaliland.
ويلي ما يؤمن محمد سياد بيكون جديد كل يدي تريا ولي بقى أنا أبود ليدر شبلهين قبيل كوه عنتقية يا ومدى قيبين يا بولو سيلهين وانو كديدني ويرجت سمالا موقع ديكتاتورشيب يا أنا قوم تيدي الخارج سمالهين مركا وحويري مصبيحي أيا وحويري وعلى مدى آخر سمكة فوسية وحشي يوسف حاجي آدن لالي وحمر ودونت هي ما قال انا صايب بوس على مدها اخر سنه وحا كميده موسى مدحويله نقطه تا قريده وعلى مدها اخر السبن كان وتلي الى اخر سنه الى سنه يجري ما كدد ان تلين جني تلا قبطان وعلى مدها على مدها ما كملت فوسى قول كان بدنا الى هذا الكين هاجيو نبت قليل الى عليا يا وين ما سنتين انا يرت واحد وين بقول كبا شنو التضبات دليرات مستقبل بهنت ما انت واهين وي غوبتي لو بلود بين مارسا دتك كل هاد غارها اي بيلك قادن جري وحي لها دسينا اما اي شيء وحي وي شن يتم كل دوله بنو قادن جري كرا الا حدنا لا نو مو قادن دسنا نقشدنا ما سو ودا وحي لها نقشد يعني تمرت ما انت اما مره تمرتين وكاسو واهين با غوبتو الا لا وقت كنت كن وقف با كن ولا ما وين مثل حمالة مثل شحارة مثل حقيبية ما أنت ذلك سوى عملان ما هو سحيب يكون شنطة بقولها يكون مريه سحيب رخال يكون مريه وقتي يجنوا يوحى ومضي كم مسؤولة أي إني كرسان وسيف فريستان ما هني أوحى على يوحى كيف كري أنشر تحسن الدولنا إنه بطور شد ولعده تازن دون ان يسبد كوي مادو تازن دون ان ان سومان لان صوتا او امديده دي او اديكته او بي سيسا او عافمان سيسا او وخبرش سيسا دولدي وخا سالو يقان افر سنه يا بر مورن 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 ان هين بل هو هذا وخا كلك سو شيغان 20 سنه ما كان ودا هليين ما ينوش وخا لا وخي قبتين waxay doonayaan dad xaseen inay noo sheegaan aflagaadi keenay aflagaadi waabteen marka dalkani ma wadi kartaan ma wadi kartaan wad si loo badbaadiyo oo mad qalo qabada loo soo celiyo doorashada qabta qorara aan sharciyadu jirin oo toosa oo adduunka ka jirin dana marseen ma Soomaalina ma ogola ma ogola Soomaali toosa fiican bibi toyin to kamal iska farfurto Soomaalina ma ogola وكان لا هو هو ما سنتين صحافه ده وحلينا على السود دايو لما انا حدنا على السود دايو صدحي على السود دايو لين هاي دك كل لو واي حكم كل السود دايو الا اسكا هاي ستون لين هاي دل كان ديكتاتور وما با ديكتاتور تاك درن ولي با يا وقاون الا تاغن اولميه كلسون دي الشعب اولميه مصبح كلسوني دي واتالي هاي واهين يان لو ديبن دولة دي هلو ديبو مير قلق حسان مريه واترس دولة دي حكوش قيسا كلسوني دي شعبي هداني دولة دي كلسوني كل سامن ما شغين كرتو ما انت كلسوني ما جرتو قاموا لي انهوا علي هال لبا كرنولو انف اس انف الى قاحة ايه يوم بها لتشوك تنفبشد الى قاحة خويا وي ما نقطتين دروس كا قاطه وحينا سومال كا قاطه ليسن لين برتا دلكني و خ نبض داس واي نبض هكا هكا قسنا انا نبض قسمين الدور شقبته ورينو قبته دور شد ما نبديد بعد ما وحمان حماننا ورشعينا الى انه حمان با الى ورشعينا الى وخي لو دورتي يا تيدان سو هريسين يايو انا وان هري يايو وخا نقونيا مرلباتكي دانا مرلباتكي أرديا مرلباتكي شرعوي سيئة توانك سيئة سيئة أرديا محمد قاينو هل كان ليه ده هاي وروران هاي ده وروران نغوني ما كايدو سود ده شرعي إلهان كله أفر سنة شوكتي وحان شيئ محمد قاينو ولي ما سوى صارتي سيشان حير نبت قريكو صارتن وسيركو داخل وحوي أدونك ووسيركو وقبضان حيركو سوى صار نبت قريكو ما soo saarteen shaqo kaliya oo baa mushareka haliga regulation ma soo saarteen
يعني أود أي كوليش أي سومالي كمالي وفق سوى حدون ما نسيس قناع السومالية داد بي حيري يعني ما نكستا وحل وحو كمالي وحير شرعي وسوسميني بتقليد ماشي يعني ما كان ماشي ما هينا كرسي فريزتو حوالي أو ياشي كشي كيسان ما قال لي ما دو ما حويا وحقبطان شروع صو صارتان دتكو غاميسان يو هاف نو ما هاي ستانك بس في ليدرش ملي هدين كنت هاي شيء وحانو ساكاني يا قدومي هو هل كانوا نمي الى نو كهد الله ارما تاغن وحوي حسبيدو اي كو باقين قيلدانتا كيريس دولده يو هادلاده بينت اسبرينيا انو دتكو او شيغنو ان ايان مانتا نمي ugu horeynse waxaanu doonaynaa inaanu soo dhaweyno bogaadinana baaqiyada nabadeed dadkii isu xilqaamay ee odayaasha salaadiinta leh ee culimada leh ee wax garad kale ee aqoonyahan kale dhamaantood waxaanu aragnaa dad dalkooda jecel baaqiyadooda nabadeedna waan soo dhaweynaynaa waxaanu si gaar ah u bogaadinaynaa ee waxa weeye salaadiintii u dambeysay Sultan Xasan hoggaaminayay oo muujiyay runtii dareen wanaagsan muujiyay ka saaray meesha hanaankii qabyaaladeed xukuumadu ay hurinaysay meesha ka saaray aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa aan waxaan jecelahay intaa kadib inaannu cadeyno warka oranaya ka soo yeeray wasiirka daaqiliga ee oranaya xisbiyada naga dalbaday ururadii إبال خليه إن لوكو دي ورثان كوا هذا اللي وحنو عاس كمان ناول هذا اللي ورث هذا كمان ناول هذا الفريستو ده أنا مرة راح نشجعني طريقة الشرع قال لهم بريدونا وقت جو ده إيو ما لنتي هذا لقى هذا اللي دونا وحمان تلقى هذا اللي هو دور الشدي مدحتو يده إيو كوميشن كي أو أفتوبين يدل كيو يسجود دل كيو يسجود أقليين يعني موقف حرجة دبعتو إني كتاعن تاعي ديت دقاليه haday tahay waxa weeye saxir baraka taagan haday tahay abaarta haday tahay duruufta xaq walba ee bulshada ku habsatay ee xukuumadii ka jawaab lahayd ay ka gaabisay ee dariiqii labaad ee looga gudbi lahaana in xukuumada la bedelaa waxa weeye hanaan sharci aan lagu bedelin u dhiganay waa waxa weeye waa doorasho waa hanaan dimuqraadiya waa tan u caasa tii nooc ahayd ay curyaamiyeen oo ay afduubeen oo komishinkii doorashooyinka qaranka ay waxa weeye fargeliye oo madaxweynuhu fargeliye oo ilaa hadda fargelintii ku hayo oo nalo soo sheegay inuu maalinba xubnaha loo yeeriyo commission call qaar la doonayo la laalusho qaar la doonayo barak shar la saaro ah iyo culays la saaro loogu hanjabayo la hadidayo si ay xilka u baneeyaan en waxa ayaan daraa oo la yaab leh afartii xubnood ee baarlamaanka aanu dhameystirin oo xeerku gudi ku sheegay markay dhameystirmaan ee gudiga ururada loogu tala galay iyo xisaabta oo iyagoo aan hawshoodii dhamaan xubnahoodii dhamaan inta la dhaariyay xafiiskii la fariisiyay iyo xafiiskii shaqeynaya commissionka shantu joogtay joogeen lixdu lixdii aan lix iraahdo inaan baa u maqana hal inana wuxuu la yaalay waxa weeye xubintii uu cudo mar hore is casilay wuxuu la yaalay in ka badan 3 bilood ama 2 bilood in ku dhaw ayuu la yaalay madaxtooyada yaalay waa ay hadina gudbiyaan bal hadda u fiirso afarta xubnoodna shaqo degdeg loogu qabay ka xukuumada doonayso waxa ay doonaysaa sharci u taqaan lixdi xubnood ee kale ee commissionka ee shaqeynayay ee ay ahayd 20 bisha bilaaban xukuumadu lugtay qabatay waxa lugta u qabatay in gudoomiyahooda iska bedeleen oo iyagu xaq u leeyeen inay goortii doonaan doortaan goortii doontaan bedelaan ayay waxay doonayaan inay ku khasbaan xafiiskii xubnihii waxa weeye barakshar baa la saaray xafiiskii waxa la yiri shaqaali waa la kala diray dhijigo aan sharci ahayn oo madaxtooyada laga soo magacaabo leeyahay wuxuu xukumaa marka waa wax la yaab leh en taasu marka waxaanu runtii ka digaynaa ka jawaabeynaa taageerayaashayada ugu baaqayna inay ka jawaabaan arinta noocaas ah ee afduubka ah ee dimuqraadiyadii la afduubayo ee dalkii lagu gelinayo madawga lagu gelinayo en marka taageerayaashayada waxaanu sheegaynaa hanaanka oo dastuurka ino jideeyay ee qodobka 230 uu tilmaamayo qodobka 230 uu tilmaamayo waxa weeye inay xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan oo banaanbax silmiye ku muujiyaan anana wax kale kama aan dalban
dadka waxaanu ka dalbaneynaa inay xaq u leeyihiin oo dareenkooda muujin karaan waqtiga la gaarayo maalinta loo baahdo. Tan noocaas ah ma aha ugub maaha, waa curad. Yacni waxaan huru jiri jirin maaha, way jiri jirtay. Waxa qof walow Soomaalilaani uu ka helayaa YouTube-ka Muuse ku baaqayo oo wada oo nala mudaharaaday halkaanu ka shali ka mudaharaaday. Markii Muuse nala mudaharaaday ee Maxamed Kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaaday ee aanu kulmiyay oo u cudahayn ee Faisal kan yahay aanu kulmiyay ahayn anaguna ee halkaa laga mudaharaaday loo soo baxayay. Maalinta xalaal bay ahayd miya, maantana waa xaaraan miya? Ceeb weeye taas. Waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd un bay maantana tahay. Wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la sameynayaa, lagu baaqayaa, wax kale maaha. Tan noocaas ah ayuunbaa maantana lagu baaqayaa. Weliba maydaan samayn jirin inaa waraaqo gudbisaan annagu hanaanka sharcigaanu maraynaa, waanu dhowraynaa, waanu ilaalinaynaa. Waxaanu si cad u caddaynaynaa in aanu nabadgelyada dadkayaga farayno, ilaalinayno, leenahay taageerayaasheeda isbarbar taaga ciidamada ammaanka oo kala shaqeeya. Shaqadooda hadday qabsanayaan qolada xukuumadda ee ammaanba la ilaalinayo, ammaanka waxay ugu xil saareen iyaga mas-uulka ah, ha ilaaliyaan ammaanka wixii looga baahan yahay. Laakiinse maaha ammaanku xuquuqda muwaadiniinta loogu marmarsoodo ammaanka, waxba gabood ha ka dhaganina. Ammaanka muwaadiniinta ilaashata waana ilaashanaya. Xisbiyada mucaaradku qayb bay ka yihiin inay ilaaliyaan, waana ilaashanaya. Waxaynu isku haynaa waa wax ka duwan, waa hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaa diideen in la idinla tartamo bulshada. Waxaan u cadaynaynaa labada musharax ee Cabdiraxmaan Cirre iyo Faisal waa labadii nin shalay la tartameen ee Muuse la tartamay. Wuxuu leeyahay Muuse, anigu iminka aan tartamo oo cid kale ila tartantana aan samaysto, door labaadan xaq u leh, idinkuna door labaad xaq uma lehdiin. Shayga laga hadlayo ee laga codsanayo waxa weeye ee intaa laga daba socday waa sanduuqii dhigo shan sanaad fadhida, haddaad heshana sii fadhi, haddii lagaa helana iska dhig. Waan hanaankii dimuqraadigaynu dhiganay, waa hanaankii dastuurkeenna u heshiiskii bulshada ay gashay. Waa in la ixtiraamo almuslimiin calaa shuruudi, waxaynu ku heshiinay waa in la ixtiraamo. Intaa waxaan uga gudbayaa guddiyada aanu magacownay ee labada xisbi ee hawsha geli doona ee aanu qorsheynay oo aanu saaka isugu yeednay. Waxaanu ku wargelinaynaa taageerayaashu inay way la soo xidhiiri doonaan, structure-koodii bay dhisi doonaan, hawlgalladoodii iyo shaqadoodii insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaan. Sidaasaanu idinku wargelinaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa mar labaad, nabadgelyada ilaalinteeda waa xil qof walba saaran ilaaliya dadka ku gabanaya nabadgelyaduna. Waxaanu leenahay shaqadaynu isku haynaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa wax naga dhexeeya, la wada ilaashanayo. Haddaad shaqadu aad leedahay ka dhigto, waa yalkada adigu malihid, mas-uul un baad ka too lagu magacaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.